رئيس الوزراء ودن كيتو بي ابي يحمد ايا طلب لما فيلانا وسو بندغي مدحوينها سومالي لان موسبيه يدو اي دوانا هيد مركي اي ودا غلين هشيسكي تاريخي اها اي حيسد كدليي جيسكا افريكا هدبا مخاي هين لبدا طلابو اي اي قاديان سومالي لان يوتوبيا تدوبات كفوطه انو سو هيا كواسي او كعديسيي ودنكا سوماليا وربحينتينن اينو كفلقينن dowladaha Ethiopia iyo Somaliland ayaa la filayaa inay toddobaadada fooda inagu soo haya qaadaan talaabooyin lama filaan ah kuwaas oo ay ku sii adkaynayaan heshiiskii ay dhawaan wada galeen kaasi oo Somaliland faa'iido weyn ugu jirtay oo dhinaca aqoonsiga ah gudiyadii ay u saareen Ethiopia iyo Somaliland heshiiskii safgarada ay wada galeen bishii koobaad koodeedii 2024 ayaa isfahankaasi inay heshiis caalami ah u beddeleen ku guuleystay iyaga oo dhameystiray dhammaan qodobadii ay labada dhinac doonayeen inay ku wada galaan heshiiskan aqoonsi ee taariikhiga ah ee danta weyn ugu jirto dawladaha Ethiopia iyo Somaliland Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaana u soo bandhigay dalab lama filaan ah madaxweynaha Somaliland sida ilo wareedyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqal dalabkan Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu soo bandhigay madaxweyne Bihi ayaa salka ku haya in ciidamada waddanka Ethiopia ay dowladtus military ka sameeyaan heebaha Somaliland kuwaas oo fariisin military dhawaan ay ka siisay heebaheeda badda casii kulaalaya Somaliland kuna xusnaa heshiiskii safgarad ee madaxweyne Bihi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ilo wareedyada ayaa intaasii waxa ay ku darayaan in madaxweyne Bihi uu dalabkaasi soo dhaweeyay maadaama uu waddada u xaadayo heshiiska aqoonsiga ay wada galeen dhawaan Addis Ababa iyo Hargeysa talaabada kale ee la filayo dawladaha Ethiopia iyo Somaliland inay qaadaan toddobaadada fooda inagu soo haya taasii oo ka cadaysiisay dawladda Soomaaliya ayaa inay si rasmi ah u saxiixi doonaan heshiiskii safgarad ee Somaliland iyo Ethiopia ay wada galeen sida oo kalena ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed uu si rasmi ah ugu dhawaaqayo aqoonsiga Somaliland ilo wareediyada ayaa intaasii waxa ay ku darayaan in heshiiskan gudaha Somaliland lagu kala saxiixan doono oo ay ka dhici doonto xafladiisu uuna ka soo qayb geli doono ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali iyadoo ay saraakiil sarsare oo dawladda Ethiopia ka tirsan haatan ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kuwaas oo u gogol xaadaya kala saxiixashada heshiiska iyo sida oo kale dowladtuska military ee Ethiopia ay ka sameeyayso heebaha Somaliland siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho fadhigoodu yahay ayaa iyaguna maanta waxa ay qaadeen talaabo muujinaysa fashilka iyo guuldarada ku yimi talaabooyinkii diblomaasiyadeed ee isdaba jooga ahaa kuwaas oo ay wadeen tan iyo markii ay heshiiska wada galeen madaxweyne Bihi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed bishii koobaad koodeedii iyadoo ilo wareedyadu ay intaasii ku darayaan inay ka warheleen dhaqdhaqaaqyada iyo talaabooyinka lama filaanka ah ee ay qaadayaan Somaliland iyo Ethiopia toddobaadada fooda inagu soo haya hase yeeshee waxay u muuqataa inaanay wax saameyn ah ku yeelan doonin qorshayaasha ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo madaxweyne Bihi ee la filayo inay toddobaadada fooda inagu soo haya sida wadajirka ah u qaadaan iyadoo ilo wareedyadu ay sheegayaan in madaxweyne Bihi uu soo dhaweeyay in ciidamada waddanka Ethiopia ay ka sameeyaan dowladtus military heebaha Somaliland ee sii kulaalaya marinbiyoodka badda cas ee muhiimka ah Somaliland oo 33 sanadood ee ugu dambeeyay wuxuu suldubeysay sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah iyo dawladda Ethiopia oo iyaduna damiceedu yahay inay biyaha badda cas lugta la soo gasho ayaa haatan isweydaarsanaya laba damac oo waaweyn oo ay u soo samreeyeen muddo dheer waxana guul dareystay dhammaan xulufadii heshiiskan ka soo horjeeday oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida oo kale madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena su'aalaha Mandeeq Super Steel ayaa ku keentay dharkii caruurta ah iyo ragga oo jumlada iyada oo qiimo dhimis ballaaran ku sameysay munaasabada ciidda ee fooda inagu soo haysa awgeed waxayna ku taalaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland agagaarka basaska Cabay halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalada ganacsiyeedka Togwa Chale wixii faahfaahin ee dheeraadana kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.